guusha yaale guusha yaale adka yaale adka yaale waa madal gaar u ahay taageerida yoololaha musharax Axmed Cabdi Xiiso geedi American oo ah musharax u taagan golaha deegaanka degmada Barbara lambarkiisa codayntuna yahay 304 qaar kamid ah taageerayaasha musharaxan oo isugu soo baxay xafiisyada kala duwan ee magaalada burco xarunta gobolka Tageero ku leeyahay musharax Axmed Cabdi Xiiso geedi American oo ay ahayd maalintii ololaha u lahaa xisbiga mucaaradka ee wadani ayaa taageerayaasha kala duwan ee isugu soo baxay xafiisyada ayaa soo bandhigay cududa uu ku leeyahay magaalada burco xarunta gobolka Tageero Axmed Cabdi Xiiso geedi American oo ah musharax u taagan golaha deegaanka ee degmada Barbara taageerayaashan kala duwan oo halkaasii ka hadlay sheegay inay codkooda iyo cududooda la barbar taagan yihiin musharaxa sidoo kalena ay 30 bay ugu hiilinayaan codkooda waxana kamid ah hadalladoodiisa aanu dabaaldegaynaa oo gobolka Togdheer uga dabaaldegaynaa Axmed American oo ka sharaxan gobolka Saaxil ayaanu uga dabaaldegaynaa burco taageerayaashiisa in meel walba isaga soo baxay waxa weeyaan gobolka Saaxil ayuu ka sharaxan yahay weeyaan 30 May waxaynu taageerayaasha waxa la farayaa inay isugu yimaadaan meel kastoo ay joogaan dadka u codeynaya Axmed Cabdi Xiiso gobolka Saaxil oo lambarkiisu yahay 304 304 dadka u sheegayna oo aanu ku seefgaraynayna inay isugu yimaadaan gobolka Saaxil oo ay u codeeyaan taageerayaasha Axmed Cabdi Xiiso Axmed American meel kastoo ay joogaan inay codka siiyaan kuna codeeyaan lambarka ah 304 halka u taagan bacadka meel kasta iskaga yimi ee u taagan inay Axmed u hiiliyaan codkana siiyaan kala sharaxan xisbiga wadani codku wuxuu dhacayaa 30 May ayaa lagu kala hadhayaa waxa Axmed halkan uu muujiyeen taageerayaashoodu muujiyeen inay hiil iyo hooba u hayaan ay ula garab taagan yihiin meel kasta taageerayaasha Axmed Cabdi Xiiso ay joogaan waxaan leeyahay hambalyo waa inoo ballanteenu waxa weeye 30 May iyo 304 304 waxaan leeyahay codka siiya Axmed Cabdi Xiiso haddii Ilaahay ka dhigo codkeen ballanteenu waxa weeye 304 iyo Cabdiraxmaan oo calaamadiisu ay tahay gruub iyo Axmed Cabdi Xiiso oo 304 ballanteenu waa halkaa taageerayaasha sharafta leh ee Axmed Cabdi Xiiso oo ka sharaxan gobolka Saaxil oo aanu farxadda kula qaybsanayno gobolkii Togdheer waxaan leeyahay guushii in yar baa inoo soo jirtaa wax yar baa inaga xiga ballanteenu waa 30 May hadda waxba inoo may harin maanta waxaan farxadda kula qaybsanaynaa gobolka Togdheer oo aanu la dabaaldegaynaa isagoo barbara ka sharaxan jacayl loo qabo gobolka Togdheer iyo dhalinyarada beesha Cabdilla Cabdilaahi u qabta aawadeed ayaanu uga dabaaldegaynaa gobolka Togdheer waxaan leenahay ballanteenu waa 30 May iyo 304 iyo gruubka hayloobina Cabdi Xiiso ee isugu soo baxay maanta gobolka Togdheer xildhibaanku wuxuu ka sharaxan yahay degmada Barbara golaha deegaanka xisbiga wadani buu ka sharaxan yahay nambarkiisuna waa 304 Axmed wuxuu maanta inooga baahan yahay waxa weeye inaynu farteena ugu hiilino si uu baritoole inuu ugu hiiliyo ayaynu maanta halkan u taaganahay Axmed Cabdi Xiiso maaha xildhibaan maanta la baranayo waxa weeye nin horu loo yaqaanay oo gobolka iyo degmada uu ka sharaxan yahayba laga yaqaanay taageerayaashiisu waxay ku kala sugan yihiin Togdheer Maroodijeex iyo Saaxil taageerayaasha halkan saaka isugu soo baxayna waxa weeye taageerayaasha Axmed jooga gobolka Togdheer si ay u muujiyaan taageerada ay u hayaan oo ay la garab taagan yihiin Axmed marka waxa inoo ballana maalinta 30 May 9ka subaxnimaba Axmed waa inuu anifoos yahay oo sidaad iyo xildhibaanka baarlamaanka inooga sharaxan Cabdiraxmaan Maxamuud oo isagana calaamadiisu yahay guluub halkan maanta waxaanu taaganahay Axmed Cabdi Xiiso oo lambarkiisuna yahay 304 iyo xildhibaanka kale aynu codka isagana siinayno Cabdiraxmaan waynu soo dhaweynaa waxba laakiin maalinta 30 May ayaan maalinta codkan ugu hirino dhammaanteen toogaan si gaar ah waxaan u salaamayaa taageerayaasha Axmed Cabdi Xiiso Axmed American oo ka sharaxan gobolka Saaxil degmada Berbera
lambarkiisu inuu yahay 304 waxaan anagu maanta nahay taageerayaashii gobolka Togdheer waxaan halkan ka muujinaynaa taageerada aanu hayno Axmed Cabdi Xirsi anagoo ku sugan xafiiska yagii guud ee gobolka Togdheer waxaan aad iyo aad ugu dhiirinayaa dhalinyarada halkan soo taagtay ee mar walba la garab taagan taageerada Axmed Cabdi Xirsi in aan la hilmaamin maalinta codka in aynaan kala maqnaanin in aynu dadaalkayna hore u wadnay hore u sii xoojino maalinta codaynta sida aynu maanta u soo buuxdhaafinay goobaha looga dabaaldegayo in aynu goobaha laga codaynayo si aan u soo tandhaafino meel walba codka ugu badan aynu yeelano taageeradeena halkaa ka sii socoto 23 waa la codaynayaa insha Allah intaa ka horeysa ee 5ta cisha ah in aynaan dadaalkeena gaabin horena waynu soo wadnay dadaalkeena maantana aynu sii xoojino Nuux Axmed Cabdi Televisionka Baddacas Burco.